Raisul Wasaaraha New Zealand Chris Hayken ayaa laga helay xanuunka COVID-19 iyadoo ololaha doorashada guud uu galayo 27 ee ugu dambeeyay. Hayken oo hoggaanka xisbiga shaqaalaha ee talada ayaa kala wareegay ayaa ku dadaalaya sidii uu la xidhiidhi lahaa codbixiyeyaasha ololaha dib u doorashadiisa. Raisul Wasaaraha ayaa maanta waxa uu galay bartiisa Facebook-ga si uu ugu dhawaaqo una xaqiijiyo inuu ku dhacay coronavirus kadib markii uu isku arkay calaamadaha hargabka sabtidii. Waxa uu sheegay inuu ololihiisa uu ku qaadan doono khadka internetka, waxaanu intaasi raaciyey. Habeen adag kadib waxa aan soo toosay saaka anigoo aad u fiicnayn. Waxa aan helay natiijada tijaabada, isagoona la wadaagay sawirkiisa tijaabada ee antigenka ee degdega. Waxaan xidhiidh dhow la leeyahay dadka reer New Zealand ee ku jira ololaha. Mana doonayo in aan u gudbiyo qofna xanuunkan. Marka waxaan raaci doonaa tilmaamaha, waxaan geli doonaa dhowr maalmood oo karantiina. Hayken waxa uu sheegay inuu isku dayi doono inuu sii wado inta badan ee dhacdooyinkiisa ololihiisa khadka internetka isaga oo u dhex maraya intuu awoodo. Wax badan ayaa ku jira doorashadan. Waxa aan si adag ugu shaqayn doonaa, si adagna aan ugu soo bandhigi doonaa dhacdooyin fara badan oo dhinaca siyaasadda. Marka aan dib ugu soo laabto, rayurintu waxay muujinaysaa in taageerada xisbiga shaqaaluhu ay sii liidato, taasi oo loolan adag ay geliyeen xisbiga midigta dhexe ee qaranka, taasi oo ku socda waddadii uu ku dhisi lahaa dowlad wadaaga oo leh xisbiya yaryar. Tijaabada Hayken ee COVID-19 ayaa timid markii xisbigiisu uu bilaabay siyaasadda inuu u soo bandhigo shacab weynaha reer New Zealand. Xamse Xayd, wararka lanta afka Soomaaliga CBA TV. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha biligteeda. Intuu soo gudlanaayo, hadal bagam. Hagal ii ku isticmaal social media, kuna daawo wararka, ciyaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.